wanaagsan daawadeel waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida idinkaga imaanaya warbaahinta siti xarunteeda dhexe ee magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabelle waxaana idinla socodsiinayay raaga xasan iyo sagal xasan qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka jubbaland xubno loo qaadanayo xafiiska xeer ilaalinta oo imtixaan loogu furay muqdisho madaxweynaha soomaaliland oo fariin u diray ciidamada booliiska maamulkaasi booliiska jubbaland oo isku diyaarinaya xaqiijinta ammaanka goobaha doorashooyinka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida ee u diyaar garooba hagaag isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka jubbaland waxaana baarlamaanka jubbaland ay maanta doorteen 4 mudane oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare sida warkan uu ku sii ambaqaaday cumar guux magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa maamulka jubbaland waxaa maanta lagu qabtay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaasi oo ilaa iyo hadda lagu soo doortay 4 kursi xildhibaanada tartamaya ayaa gaaraya ilaa iyo 8 musharax waxaana guuleystay 4 ka mid ah 8daasi musharax ee tartamaysay ilyaas bedel gaboose ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee loo doortay ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasi oo ku matalaya maamulka jubbaland waxaana uu helay 55 cod isaga oo ka guuleystay maxamed axmed siyaad oo isna helay 17 cod cabdulaahi sheekh ismaaciil faratag oo dhankiisa cod gacantaaga ku noqday senatarka labaad ee jubbaland ku matalaya baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uu helay 71 cod iyadoona 2 qof ay diideen xildhibaan ka aamusayna ma uusan jirin iyadoona musharaxii la tartamayay uu ka tanaasulay cabdirasaaq maxamed cusmaan ayaa noqday musharaxa ku soo baxay kursiga saddexaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maantana lagu doortay magaalada kismaayo waxaana uu helay 19 cod waxaana uu ka guuleystay xaliimo jaamac maxamed oo iyadana heshay 12 cod ibraahim yacquub oo ahaa musharax ayaa isna u tanaasulay iftin xasan iimaan baasto kaasi oo cod gacantaaga ku noqday senatarka afraad ee maamulka jubbaland ku matalaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya doorashadan ka dhacday maamulka jubbaland gaar ahaana lagu soo doortay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee ka dhacda maamul goboleed isla markaana lagu soo doorto afar senatar oo ka imaanaya maamulka jubbaland cumar guux warbaahinta city xubno loo qaadanayo xafiiska xeer ilaalinta ayaa imtixaan loogu furay magaalada caasimadda ah ee muqdisho warbixin umuurtaasi ku saabsan abukaryara ayaa inoo sii dheeraynaya kulan soo dhaweyn iyo sagootin isugu jira oo loo sameeyey xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa ka dhacay magaalada kismaayo xarunta dowlad goboleedka jubbaland waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka jubbaland iyo kuwo ka socda xafiiska xeer ilaalinta qaranka wafdigan oo muddo 3 maalmood ah ku sugnaa magaalada kismaayo ayaa kormeelo kala duwan ku sameeyey xarumaha garsoorka ee magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose maxamed sheekh cusmaan xeer ilaaliyaha guud ee maamulka jubbaland ayaa ugu horreyn ugu mahad celiyey wafdigan uu horkacayay xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka soomaaliya sharaf bay noo tahay maadaama aan nahay guud ahaan baxda garsoorka jubbaland gaar ahaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee jubbaland inaan soo dhaweyno 6 xeer ilaaliye oo ka socda xafiiska xeeraha guud ee qaranka iyo dhowr qof oo howlwadeenna ah oo xafiiska xeeraha guud ee qaranka ka tirsan intaas ayaan maalmahan halkan u joognay maalintan insha allahu tacaala waa maalintii inay nala qaataan goobay nagula dalxiisaan nagula qadeeyaan sharaf bay noo tahay mar kale waxay joogaan wadankoodii waxay joogaan magaaladoodii waxay joogaan degaankoodii mar labaad baan leenahay soo dhowaada dowlad goboleedka puntland ayaa go'aano ka soo saaray dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka puntland warbixinta umuurtani cumar guux ayaa inoo dheeraynaya
مدحوينه كحيان كدولت جبلات كبونتلان أحمد علم عثمان كراش وشر قدومي شركة تضباط لها هي قلها وزير ده أيا جود هير وزير وحل ساري حلنت علاد كد عدي ديجا ندا لقو كلام جع وصاح ميجاك يصير أو كلاسين جبشة أو كتر سن ديجا ندا مامل كاسي بونتلان جود جان هير كوزير ده ee madaxweynaha ku xigeenka dawladda goboleedkaasi Puntland uu magacaabay colaada saaxmeegaag iyo sidoo kale sanjabsi ayaa isla maanta go'aano ka soo saaray waxaana ka warbixiyay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland maxamed axmed kulan oo sheegay in ay waxyaabo badan ka qaban doonaan colaad beeleed halkaas ka socota ciidamada ee Puntland waxa la faraaya oo ku hawlan dhexgalka dadka walaalaha ah ee halka ku dagaalamay inay si buuxda ula wareegan goobii shaqaaqadu ka dhacday waxa kale oo la faraaya beelahaas walaalaha ah oo halka dhexmaray inay dhamaan odayaasha ay wax garad ka shaqeeyaan iyo ciidamaduba siday u kala tagi lahaayeen goobii loo calaamadiyay oo ahaa Boocame iyo Birta dheer gudigu wuxuu codsanayaa in odayaasha iyo wax garadka iyo nabadnada iyo ismadu ay uga hawlgalaan si buuxda si loo joojiyo shaqaaqadaas oo loo soo afjaro waxa kale oo gudigu runtii u xilsaaran yahay inuu arintaas si buuxda uga hortago una soo ugana qayb qaato xalinta khilaafaadkaas intaas golaha wasiirada ka soo baxday Cumar Guxurbaynta City madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaabilay gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaankii ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare sida warkan uu ku sii anbaqaadayo Maxamuud Cali Cumar Daacad madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhab ku qaabilay Falastiin Xasan Ibrahim oo kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2022 madaxweynaha ayaa u ballan qaaday Falastiin inay aadayso waxbarasho dibadda ah iyadoona casuumaad u fidiyay madaxweynaha Lafta Gareen ay goobjoog ka ahaayeen ehelada gabadha Falastiin oo 40 tan la hadashay ayaa u mahadcelisay madaxweynaha iyo bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geegmay ba madaxtooyada niyacsime madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Maxamed Lafta Gareen yegeegni azumi madaxtooyada maana in balan qaaday intii ay u soo jaamacad dalka dibadiisa uu sii wado doono yaa in balan qaaday eedeeda kuma sii balan qaad ku sii sameeyna maan si rajay hemiga intii aan meel dheer ku sii deero doono rajay bilaayr maxamuud aad urbaynta city booliska jublan ayaa isku howlaya xaqiijinta amaanka goobaha doorashada warbixin muurtaasi ku saabsan maxamed karaama ayaa noo dhereynaya booliska jublaani ayaa qayb ka ah sugidda amaanka goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulka jublaan waxaana muddooyinkani ka socday aagga hoolka daawad iyo guud ahaan magaalada kismaayo howlgallo lagu sugayo ammaanka si looga hortago shaqaaqooyinka dhaca muddada doorashada afhayeenka booliska jublaani gaashaan la dhexe jaamac axmed xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya doorkooda ku aadan adkaanta amniga halkan aan hadda barkan taaganahay oo ah xaruntii weyneyd ee doorashooyinka dowlad goboleedka jublaan haddana ay ka dhacayso oo loo diyaarinayo haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo in ay ka dhacdo doorashada labada aqal amnigeeda shaqadeeda securityskeeda sugitaankeeda amniga dhammaanba waxaa la wareegay ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ee loo qorsheeyay ahna ciidanka sida khaaska u tababaran oo loo diyaariyey xilliyada maanta oo kaleeto iyo shaqooyinka socda shacabka waxaan lagu baaqayaa shaqo kasta oo maanta la qabanayo shacabka laantiis qabanka dhaamba jiro sideedana dawladda dad maqashan dawladdu waxa weeyaan waxay shaqala u tahay waa shacabka iyo bulshadeeda weey shacabka waxaan ognahay reer Jubbaland anagoo ku kalsoon ilaa ay taariikhdii dhismihii aasaaskii dawlad goboleedka Jubbaland anagoo boolis ahaan waxaan ku shaqeynaa waxoogta iyo informationada aanu ka helo shacabiyadeeda oo had iyo goorale anagoo joodi badan gelinay kana shaqeynay sidii ay booliska iyo bulshadu ay u noqon lahaayeen saaxiibo isku xiran
oo aan sidaba u kala maarmin waayo booliisku waa shaqaalihii bulshada weeye waa amnigii bulshada weeye waa ilaalihii bulshada waa ilaalihii sharciga isla waqtigaas waxaan ugu baaqayaa oo aan ku cabsanayaa maanta oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida ummada Soomaaliyeed xilliyada hadda fowdada inuu ku soo hayaan ay yihiin kuwii yacni loogu gudbi lahaa laguna geli lahaa dhammaan doorashooyinka sida dalka uga ansixi lahaayeen albaabkeedii kooban uu noqday midka maanta dowlad goboleedka Jubbaland ka furmay waxaan ugu bishaareynayaa maanta maalin xilliga aad wada sugaysaan baa la soo gaaray xilliga maanta rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel ayn ku garab istaagi lahaydeen sugitaanka amniga ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland baa la soo gaaray iyadoo aanu aaminsanahay aanan idinka aaminsanayn shacabina tiin laakiin aanu aaminsanahay booliiska iyo security-ka Jubbaland inaad idinka shacabka ah tiin waayo anagu la'aantiin ma shaqayn karo la'aantiin waxaan barno ma suurtagali karaan annaguna waxaan markaas ku dadaalaynaa inaanu nahay oo xaqiijinayna kuwa aad ku saxataan kula soo toostaan inay yihiin lamaha amniga Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay oo ka mid ah maamulada dalka oo doorasho ay ka dhacdo sanad doorashadkani muranka badani uu ku jiro. Maxamed Aadan Karaamo, Warbaahinta City, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray ciidamada booliiska maamulkaasi sida warkan uu ku sii ambaqaaday Sakariye Cismaan Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay ololaha isxilqaan oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kana hadlay ahmiyadda sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada bilic soo celinta magaalada caasimadda oo ah Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa ammaanay ciidamada booliiska ee ka howlgala gobollada iyo deegaanada Soomaaliland xilligani oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed iyo howlo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya ee la soo geliyay deegaanada Soomaaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa soo hadal qaaday in ciidamada la'aantood aysan waxba qabsoomi lahayn amniga deegaanada Soomaaliland. Waa bakhaatigii koowaad. Ma jiro qof kale oo awood u leh inuu soo kala dhex galo odayaha islaantiisa. Guriga oo shaqaaqa ka dhacday, cid kale wasiir ma geli karo. Dhakhtarka iyo booliska oo qura ayaa awood aray inay qofka odayga iyo islaanta caruurta iyo aabahood wax dhex geli kara oo guriga ugu geli kara oo axwaashooda khaaska ka garqaadi kara waa booliis iyo dhakhtar. Cadaaladda la raadinayo ee dadka oo dhamina yahay cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa. Maxkamadi kana jiraan xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow u ah cadaymaha uu soo qoro baaraha isteeshanka jooga ama kiiskaa galay. Hadduu baaruhu dalka dembi geliyo cadaalad darro soo qaado oo xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka ka amaartay dembi ka galaama qof dilay oo dembigaas qaladii uu soo qoray ayaa ninkaa baarihii halkaa ka soo bilaabay. Xaakimku dembi ma leh oo xeerariyaha dembi ma leh oo madaxweynuhu dalka saxay dembi ma leh. Waxaasoo dembi wuxuu saaray baarihii. Zakariya Cismaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City. Waxaa dib loo furay dugsigii burbursanaa ee baahisay Warbaahinta City isagoo la dayactiray. Warbixinta umuurtan Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yar ayaa inoo dheeraynaya. Waxaa wajiyadooda laga dheehan karaa farxad. Maantana waa ay uga dugan tahay maalmihii hore, waana dugsigii ay dhowaan baahisay Warbaahinta City. Rabbi Yaasir! Salaatu Casir! Salaatu Casir! Hawnaaka! Hawnaaka! Ya Rabbi! Ya Rabbi! Maalmo ka hor waxa ay indhihiinu qabanayeen dhallaan quraanka ku duuxaya diiqo dhexdeeda. Waxaa saalla mahadii ah in durba ay ka soo jawaabeen walaalo muslimiin ah. dhismo kadibna maanta ayaa si rasmi ah xariga looga jaray. Caruur wejiyadooda ay ka muuqato farxad ayaa u mahadceliyay walaalihii u dhisay dugsiga, maadaama shalay dhiiqo ay dhex fadhiyeen maantana ay ku daysanayaan isla goobtii. meeshii ku jirnay waa ka soo baxnay oo biyo ahay
meeaan lagu keenay oo biyaha ka baxeen aad iyo ajar iyo xasanaad ilaaha ka siiyo aad iyo umaadsan yihiin dadka oo nuu soo xeeyey oo dugsiyaan u dhisay ajar iyo xasanaad ilaaha ka siiyo codsii u dirin waa lagu keenay walaalahaan muslimiinta ah ajar iyo xasanaad ilaaha ka siiyo oo intana keenta meel nariifna keenta balaha kaaka waxaan dhisteen ilaa inag ajar ilaa si dadkii soo dhiibin ilaa ajar siiyo inankan ilaa an kaalmeeyo dadkan nuuxiyon ilaa an kaalmeeyo dadkii oo qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb gashay duco loo sameeyey dugsiga ayaa u mahadceliyey dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee dugsiga dhisay. Ajir iyo xasanad Allaha ka siiyo, maxaa yeelay dugsi asagoo dugsi la gelin masjid lama tagtaga. Shidka iminka waxaa laga helaa dugsiga waaye. Dugsiga markii shid iminka laga helo kadib ayaa salaadii ayaa la gali karaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa ajir iyo xasanad Allah siiyo adduunya aakharaba wixii nool iyo wixii dhintiba. Dadkii waxaan soo bixiyeyne waxaan Ilaahay agbaryaynaa dugsiga Qur'aan wax lagu barto iyo masjid waa labada oo ugu muhiimsan oo maxay yidhaahdaan wax inta la sadaqaysta oo ugu fiican ayay ka mid tahay. Walaalihii halhan oo soo mari xagaan labadan qol u dhisay maxay yidhaahdaan baarihii dugsigii baarihii ka dhisay waa mahadsan yihiin. Inta soo dhiibatay khayr ilaah ka siiyo janna la araa ka raabiyo intii markaas oo soo daadihisade ilaah shafaac ilaah uu dhigo. Waayaaye macalinka meeshaan joogo mushaar ma qaato, dugsiga ilmaan wax waa u baraay, dadka wax u bar waayeen heerta wareed waaye awood oo magaas mushaar ku shiyaana ma haystaan. waxaan jecelnaa wax walboo noqoto ilaahay xaggiisa laga laa xaggiina inaan maxankaas naxariis ka helno oo maxaa iraan qudaas taas ay waxna laga qawateen. haddaba waana soo dadaasheen intii tabartiini ay wax soo qawateen ajir iyo xasanaad ilaahna siiyo boqolkiiba boqol waan igu faraxnay. Maxamed Yaasiin Mahdi, agaasimaha warbaahintan City iyo siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey ayaa si wada jir ah u sheegay in wax la maalgashto ay ugu khayr badan tahay dugsiyada Qur'aanka oo xilligani ah kuwa ay ka sareeyaan meelaha kale ee maadiga lagu barto. Waa wax keliya maanta inta adduunka aad ku nooshahay oo haddii aad garab istaagto ama aad gacanta ku qabato oo beri aad ku baxsan doonto haddii Ilaah yiraahdo waa goobaha cibaadada ceelbiyoodyada. Insha allah waxaan rajaynayaa ama idinkula dardaarmayaa mar walba in aad ka faa'iidaysataan khayrka insha allah. Maalgelin wax la maalgashto waxaa u fiican diinta, in dugsi la dhiso, in mashaakid la dhiso, cid walba oo markaasi danaynaysa in ay markaasi wax u qabato shacabka ku dhibaataysan gudaha tuulada Baarey waxaan leenahay kaalmeeya. Sheikh Macalin Cabdi Mulki Mukhtaar ayaa duco iyo dardaaran isugu daray walaalihii dhisay dugsigan oo ay ugu horeyso warbaahintan City. intaan oo walaali oo muslimiinta ah oo dugsigaasaan u qorxisi ilaahay jannat firdows ilaahay ka waraabiyo, waalidiintoodii aakhir muddo ilaahay ageersiiyo, aaga weygana cadow ilaah ka qabto, nin walba meeshii jooga caafimaad ilaah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka tuugeynahay inta ay haastaan in ka bad ines ilaah uu siiyo. Xildhibaan Yuusuf Cabdulqaadir Karaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Nirshabeelle oo xariga ka jaray dugsigan ayaa isagu khudiisa waxa uu yiri boleskii iyo biyihii ciyaalka ku dhex jireen waa ka baxeen. maanta waxaan helnay maxay yiraahdaan 200 wanaagsan oo baaxad weyn. macalimiinka waxaan gacanta ka saarnay looxadii ilmaha wax ku bara lahaayeen, kutaabyadii waa la qurxi. qof kasta oo muslim ah oo meel ka dhibaataysan ilaah subxaana watacaala waxaan aayo baryaynay qof kasta wuxuu ku kurbeysay inas ilaah subxaana watacaala kurbada ka qaado. ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay dhismaha dugsigan oo aad horay u daawateen muuqaalkiisa. dabcan shalayo maanta waa uu kala dugan yahay, keliyana ma ahan dugsigan dugsiyada u baahan in la dhiso. waxaa jira dugsiyo kale oo ku yaala tuulada iyo sidoo kale tuulooyinka kale oo hoos yimaada. dhammaan walaalaha muxsiniinta ahayna uga baahan yihiin inay wax u qabtaan maadaama uu yahay dugsiga meelaha lagu barto kalaamka Rabbi, sidoo kale waana meelaha ugu khayrka badan ee wax lagu baxsan karo. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, tuulada Baarey ee magaalada Jowhar.
xariilada ku-xigeenka qaranka oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa booqday xarumaha garsoorka Jubbaland sida warkan ay ku ambaqaadayso Sahre Wadani. Kulan soo dhaweyn iyo sagootin isugu jira oo loo sameeyay xubno ka socda xafiiska xariilada qaranka ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka Jubbaland iyo kuwa ka socda xafiiska xariilada qaranka. Wafdigan oo muddo 3 maalmood ah ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kormeelo kala duwan ku sameeyay xarumaha garsoorka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sheikh Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland, ayaa ugu horeen ugu mahadceliyay wafdigan uu horkacayay xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay maadaama aan nahay guud ahaan baxda garsoorka Jubbaland, gaar ahaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, inaan soo dhaweyno 6 xeer ilaaliye oo ka socda xafiiska xeeraha guud ee qaranka iyo dhowr qof oo howlwadeena ah oo xafiiska xeeraha guud ee qaranka ka tirsan. Intaas ayaan maalmahan halkan u joognay. Maantana insha allahu tacaala waa maalintii inay nala qaataan, goobay nagula dalxiisaan, nagula qadeeyaan. Sharaf bay noo tahay. Mar kale waxay joogaan wadankoodii, waxay joogaan magaaladoodii, waxay joogaan deegaankoodii. Mar labaad baan leenahay soo dhawaada. Saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa faahfaahiyay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada kale ee maamulkaasi. Taliska booliiska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay howlgallo kala duwan oo ay maalmahanba ka wadeen deegaano ka tirsan Soomaaliland, kuwaas oo lagu ciribtirayay mukhaadaraadka. Saraakiisha booliiska Soomaaliland ayaa sheegay in ay ku soo badanayaan deegaanada Soomaaliland waxyaabaha amaanka duuriya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa sheegay in maalmahanba ay socdeen olole looga hortagayo mukhaadaraadka oo ku soo badanaya deegaanada Soomaaliland. Taliyaha iyo wasiirka ayaa si wada jir ah u sheegay in ciidanku ay isku howleen sidii looga hortagi lahaa dadka waxyaabaha mukhaadaraadka soo geliya deegaanada Soomaaliland. Innagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa, madaxweyne waxa ciidankaru uu diyaar yahay ciidamada Soomaaliland ee booliisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga, iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargooynta daraagiska kala noocnooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkoodba madaxweyne xashada halkaa taalla intay la midaba soo qabtaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa kelmo tala iyo tusaale. Ururka la dagaalanka mukhadaraadka intaasaanu qabannay shalay u dambaysana waxaanu isugu yeelnay guddi odayaala oo isxil qaatay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha la shaqeysa oo madax dhaqameed cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas unna ka arkay nimanka halkaas taalla ee jawaanada ah ee tirsan baalka. waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaaro ilaa iyo magaalada xaafadda aqalka inuu gaaro, kaasaanu maanta u ballansanayn. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Guud ahaan badaawadayaal barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida, waad kala socoteen warbaahinta City. Waa inaga intaa. Barnaamijka waxaa si wada jir idinkula socodsiinayay anigoo ah Sagal Siman iyo Raaga Xasan. Dhanka kaamiradu waa Mahad Arkay, farsamadu waa Guuc. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xiga isma dhaafno.